السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنتوا عن كان للدولة دولة كم الدولة ده أقول لها ياكو بدن للدنيا ده ودولة برف كفرية أو بورة برف له، لكن بورة هاس برف كدش وكخر حيو بورة قرحة من فولكانو سيدو كلانا كتر سن ناتو، لكن آن لهين وحيدنا كسو دوا ده موخال كينا ما أنت دولة ده عن كان للدولة ما أنت ودولة ده أيسلاند jasiiradda labaad ee ugu weyn Yurub marka laga soo tago UK. 2010-kii Iceland waxaa ku dhacday dhibaato aad u weyn laakiin u noqotay furaha guusha Iceland. Waxaa qarxay bishii Abriil buur aad u weyn oo volcano aad u weyn dhaliday. Wuxuu dhaliyay qaraxa buurtaas qiiqa iyo siigada ka baxday in ay xirto isku socodka Yurub. isku socodkii ugu weynaa ama isku socod la'aantii ugu weynaa tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka ayay sababtay, laakiin sidoo kalena waxay u noqotay furaha guusha. Waxaa xirmay Ingiriiska, Faransiiska, Belgiumka, Holland, Germany isku socodkii wadamadaas. Dad badan ayaana ku xayirmay wadamadii ay joogeen bishii Abriil iyo May. Dad badan ayaa ku adkaatay inay tagaan wadamadoodii. Iceland markii uu damay kadib folkaanihii, dadkana ay ku laabteen wadamadooda. Cid walba waxay rabtay inay soo booqato meeshii uu ka dhacay oo ay soo aragto. Taas ayaana u keentay Iceland inay noqoto mid ka mid a dowladaha loo dalxiis ka tago ee ugu waaweyn dunida, qof walbana uu soo arko dhulka quruxda badan ay leedahay Iceland. Xilligaa ka hor Iceland ma ahaa jirin dowlad loo dalxiis tago ama dowlad dad badan ay u dalxiis tagaan. Waxay ahayd dowlad dad aad u yar ay u dalxiis tagaan. Buur qaraxaas markii oo dhammaaday kadib Iceland waxaa usoo dalxiis tagay 2 milyan oo qof, waana labuulaabka dadka ku nool dowladdaas Iceland. Dadka dowladdaas oo 500,000 dadka usoo dalxiis tagana waxay ahaayeen 2 milyan oo qof. Cid walbana waxay doonaysay inay soo aragto buurtii qarxday ee sababtay isku socod la'aanta dunida. Arrinkaas wuxuu u ahaa Iceland furaha guusha, maadaama ay la kulantay Iceland dhaqaale kicitaan aad u kor, dhaqaale koror aad u weyn, maadaama ay soo booqanayaan dad aad u tiro badan. Iceland ma lahan wax ciidana, waxayna ka tirsan tahay NATO. NATO waxay ku biirtay 1949-kii. Maraykanka ciidankiisa ayaa imaaday 1951-kii si ay u ilaaliyaan Iceland, waxayna ka tageen 2006-kii. Waxay joogeen intii uu socday dagaalkii qaboobaha oo dhan iyo dhowr sano kadib dagaalkii qaboobaha. Ilaa hadda Maraykanku wuu ilaaliyaa, laakiin joogitaan rasmi ama joogo ee dusha ayuu ka ilaaliyaa. Iceland sababta ay u yeelo weyday ciidan waxay tahay dadkeeda oo yar. In ciidan la sameeyo waxay u baahan tahay dhaqaalo iyo dad badan. Dhaqaalahaasna Iceland ma haydo maadaama ay dhaqaalo burbur badan la kulantay, sidoo kalena ma haydo ciidan badan ama dad badan oo ay ciidamido, maadaama dadkeeduba ay yihiin 500,000 oo qof keliya. Waxay leedahay keliya ciidamo yar oo booliisa iyo kuwa ilaaliya xuduudaha, laakiin ma leh military toosa. Iceland waa dowladdii ugu horreyda Yurub oo haweeney ay madaxweyne ka noqoto, waxayna ahayd 1980-kii. Haddii aad socoto waddooyinka Iceland, kuma arkaysid shirkadaha caalamiga ah ee cuntooyinka sida McDonald's iyo Starbucks. Sababtuna waxay tahay 2008-dii markii uu dhacay dhaqaale burburkii ugu weynaa dunida, shirkadahaas oo dhan waa ay ka goreen Iceland, maadaama dhaqaale burburka wadamadii uu aad u saameeyey ay ka mid ahayd Iceland oo dhaqaalaheedii uu dhulka la galay. Starbucks iyo waxa oo dhan way ka guureen, dibna uguma aysan soo laaban Iceland ilaa hadda. Cuntadii ugu dambeeyday oo laga iibsaday McDonald's, nin ayaa iibsaday intii aan la xirin ka hor, laakiin wuxuu rabay in uu fiiriyo bal cuntada in isbedeleyday, in kale ma uusan cunin, meel ayuu dhigay. Ilaa haddana waxay taallaa mutxafka waxaa la dhigay Iceland iyo meelaha cuntadii ugu dambeeyday McDonald's intii aan la xirin ka hor. Haddii aad tagto Iceland waa soo arki kartaa. Netka, internetka waddanka Iceland waa waddanka keliya ee dadkiisu ay isticmaalaan 100%. 2016-kii wuxuu ahaa Iceland dadka isticmaala internetka 98%, laakiin 2016-kii wixii ka dambeeyay wuxuu noqday 100%. waana dowladda keliya dunida ee dadkeedu 100% ay isticmaalaan internetka. Maraykanku ma isticmaalaan dadkiisa 100%, Ingiriiska, Faransiiska, Kuuriyada Koonfureed ma ay isticmaalaan 100% wadamadaas oo dhan dadkooda, laakiin Iceland way wada isticmaalaan 100%.
waxaan dhihi karnaa marka Iceland dowladda folkaanaha iyo barafka isdhex yaala iyo internetka iyo dowlad ka tirsan NATO iyadoo ciidan lahayn. Muuqaalkii maanta intaas uu ka yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.